xafladan ayaa daarnayd furitaanka macadka weerax oo lagu baranayo tiknoolojiyadda casriga. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, dhalinyaro, aqoonyahan iyo marti sharaf kale. Ismaaciil Weerax, xasaasaha Weerax Digital Technology, ayaa xusay inuu ku yimid baahida waxbarasho ee digital technology ee dalku qabo iyo in dhalinyarada la baro xirfado casriga waafaqsan dhalinyaradana looga saacido shaqooyinka. Weerax Digital Technologies waa xarun waxbarasho. Marka hore waxaa lagu bartaa waxbarashada digitalka ah ama digital technology-ga ah. Institute-keena wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa Internet Marketing School. Internet Marketing School waa franchise oo laga leeyahay dalka India oo anaka wakiil East Africa ugu nahay. IMS waa Institute oo Google partner ah. Waxa uu baraa maadada digital marketing la dhaho. Waxa inoo dhiga macalimiin Hindi ah oo ka imaaday xaruntii IMS oo wadanka India. Ardayda markay koorsigan oo digital marketing dhameeyaan waxay ka faa'iideysan karaan inay galaan imtixaano oo shirkadaha Facebook iyo Google iyo Hotspot. Markay imtixaanaadkaas ku qalinjabiyaanna ay ka qaataan shahaadooyin oo ka soconaya saddexdan shirkadood oo Facebook iyo Google iyo Hotspot kale ah. Xaqiiqatan jaaniskaasna waa jaanis aad u weyn oo wadamada East Africa oo dhan markii loo fiiriyo lagama helo machad oo Google partner ah oo East Africa ku yaala oo shahaadooyin ilaa heerkaas ah bixiya. Marka alxamdulillah Ilaahay baa mahadda iska leh oo nagu waafajiyey inaan machadka xiriir la yeelano oo wadankeena Soomaaliya keenno. Qaybta labaad waa Weerax Digital Technologies Institute WDTI. Institute-ka wuxuu bixiyaa koorsooyin iyo tababaro kala duwan. Koorsooyinka ama tababarada waa koorsooyin oo xirfado ah oo qofka markuu koorsooyinka barto xirfad yeelanayo oo ku shaqaysan karo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadan ayaa xusay in baahi weyn loo qabo adeegan macadku soo kordhiyey, bulshadana faa'iido badan ay ka heli doonaan. In Internet Marketing School lagu keeno Puntland, waxaan isleeyahay, waa fursad aysan helin Soomaali kale oo ay tahay inaan ka faa'iideysan haddii Ilaahay idmo. Anigu dhalinyarada aad iyo aadan u tixgeliya, dhalinyarada aadan u jeclahay runtii. Waxyaabaha Ismaaciil aan u garab istaagay, anigu uri hiili hoo ku garab taagnaanaya, waxa waaye wax kale ma aha bis inaa dhalinyarada ay ka faa'iideystaan gabdhay wiilo xirbaada, waana very important. Waxaa taas u sii raaca ILTiskii ku soo daray, haddaa inaa ila wadaa aan jeclahay. ILTiskana waa barnaamijkan hadda jaarmay Soomaaliya hadda jeefininka group yar baa ka qayb galay, Nigeria dad badan, Kenya dad badan ay qaadatay, laakiin Soomaaliya wax yaraa la qaatay, dhowr dhalinyara oo ay u badan yihiin gabdho. Marka taas darteed naftirkeeda haddii ILTiskaas aa barataan sanadka 2022-ka xoogaa waxay inii noqonaysaa xataa waxay inii noqonaysaa xataa inaad ka qayb gashaan oo milii wado master wadamadaas aa ka qayb gashaan, dhalinyaro badanaa arkay, dad badan oo shaqeeya arkay. ILTiska very important way. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqancelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland ayaa xusay inay soo dhoweynayaan in tiknoolojiyaddan lagu barto garow xarun caynkan ah laga hirgeliyo Puntland, waxayna codsadeen af Soomaaliga la xoojiyo xaruntaana qayb ka noqoto in leelo erabixin tiknoolojiy. Waxaan u hambalyeynayaa tiimka Weerax Digital Technology, Ismaaciil Weerax iyo Faadumo oo qof karti badan oo percent shaqo badan iyadana noo samaysay. Waxaad moodaa dad diyaarsan oo tiim qurux badan oo isku dubaridan inay maaragtay hawshan soo diyaariyeen. Wasaaradaha oo dhanna way u baahan yihiin aqoontan hadda meesha aad kusoo sharaxdeen oo tirada badan, waa dowladda oo dhan baa uga baahan. Sababtu waxa weeye, maanta tiknoolojiyadaas dunida oo dhan ku shaqeysa, waa wada computerized system. Maanta technology wey dunidan maanta aad arkaysaa, tiknoolojiyadaas madaxtooyada ku shaqeynaysa, wasaaraddii baa ku shaqeynaysa, hay-adihii baa ku shaqeynaya, UNK baa ku shaqeynaya, cid walbaa ku shaqeynaysa. Laakiin waa in aynu innaga aynaan ka guurin afkeenna hooyo. Aadna u hambalyeynayaa, laana waxaan ogahay baahida loo qabo. Maanta wadanka meeshuu maraya, wadciga waa ujeediin, waxaa badbaadin kara dalkeena iyo dadkeena iyo deegaankeena waa dhalinyaro. Burburka wadanka ku dhacay wax badanaa burburay, moraalkii baa burburay, hankii baa burburay.
maaragtay rajadii ba burburtay marka in hadda la soo celiyo oo dhalinteeni wax baratay wax ku soo celiyaan bulshadii runtii waa wax aad loogu farxo waan ugu hambalyeynaya dhalinyarada barnaamijkan caawa noo soo agaasintay ee iskuulka noo furtay maaragtay lagu soo biirisay waxyaalaha technology-ga oo runtii aad loogu baahan yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa xusay in wax kasta ay ku socdaan tiknoolajiyada tusaalana waxa uu soo qaatay intii COVID-19 uu socday inay ka faa'iideysteen tiknoolajiyada Puntland waxay ahayd meesha kaliya ee si fiican uga faa'iideysatay tiknoolajiyada casriga innaga Puntland waxaan aasaasnay markaan aragnay marka xilligii COVID-19 ku bilowday 2020kii March meelahaas waatiin waxbarashada dhan xidhnay idinkoo dhan baa ogaa dabadeedna waxaa dhacday adduunka qoloba sibay waxbarashada si ay u sii socoto loo maareynayay inaga markaas waa wasaaradda waxbarashadu ay digitalka isticmaashay inay waxbarashadii digital garayso digitalization loo bedelo fasalada 8-daadka 12-naadka oo tan ku bilaabay online system e-learning lagu bilaabay haddana manhajkii oo dhan from grade 1 to grade 12 ayaa isagoo digital inoo yaal maxamuud faisal warbaahinta dowladda garoway